وزير يح اللي بنا كتير سن دولة الصومالية قدوميها قبل كبنادر احنا دقة مجالد مقدشو كسمها تليها عيدا كبوليس كصومالية سراكيش هذا أمنجا هي قدومياش دجموي قبل كبنادر أي أقل كدولة دوسي حمر كوي شيء كل نور سعود قاطي واللوجا هاد لي أمنجا عاصمة دا يسدي لودر درجين لها كل كان يا أنتو سعودي وحقد لوجا معني دا لا دا إذا ماذا أمنجا وجران سويدا أمنجا يبد بعد أنت شعبك يجوا كهر تجيه فلال أرجح سنمو sidoo kale masuuliyiinta iyo saraakiisha goobta ku sugnayd ayaa ugu mahadceliyay shacabka sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyeen ciidamada nabadgelyada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Umar Uusmaan injineeriiso waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu xoog saaray bilihii la soo dhaafay arimaha amniga muddo 4 bilood ee maamulka gobolkan joognayna annagu waxaan diirada saarnay sugidda amniga caasimadda si istaraatiijiyada oo ka duwan siyaabihii hore waxaan garowsanay ahmiyadda bulshada inay kaalin ka qaataan amniga sugidiisa waxaan sameeyay xiriir wanaagsan iyo wada shaqeyn dhab ah hay'adaha amniga oo aan aad iyo aad uga mahadcelinayo oo ilaa heer gobol heer degmo ilaa heer wax aan gaarsiinay sidoo kale waxaan dhaqan gelinay barnaamijka daraasaynta oo sahlay isagana in bulshada iyo maamulada degmooyinka isku xirmaan intaas marnaba waxaan la iloobi karin doorka hoggaamineed ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ahmiyad gaar ah siiyay sugidda amniga sidoo kale waxaan mahadcelinayna golaha wasiirada oo ayagana dareemay in ay rabaan inay kaalin ka qaataan sugidda amniga oo aysan wasaaradooda kaliya ku ekaanin oo ay shacabka dhexgalaan bacdama dowladdii shacabku tahay maamulkii gobolkan shacabka yahay in shacabka lala qaybsado sugidda amniga Nuur Saciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.